kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah kaasi oo aan ku eegi doono furitaanka shir weynaha afraad ee xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye oo ka qabsomay gudaha magaalada Hargeysa. Furitaanka shir weynaha afraad ee xisbiga kulmiye waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye ahna madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland xubna ka tirsan golaha wasiirada, ergooyinka xisbiga kulmiye oo kor u dhaafayay 1,100 dheeraad. Sidoo kale waxaa furitaanka jirweynaha afraad ee xisbiga talada Soomaaliland ayaa kulmiye ka soo qayb galay wufud kala duwan oo ka kala socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka Jabuuti, iyo waliba waddanka xiriirka cusub Soomaaliland dhawaan ay la sameystay Taiwan. Furitaankii jirweynaha afraad ee xisbiga kulmiyena waxa u dhacay sida tan. Guddidan waxay shaqeynaysay ka koobnayd 14 xubnood, waxay shaqeynaysay muddo maca koofirkii ku daro 7-8 bilood meelahaasa. waxay si toos ah hawlgashay muddo 3 bilood ah. Alxamdulillaah, wax dhibaato iyo wax caqabado naga hor yimi ilaa iminka maana arag xisbi weyne intaa la'eg xaakima oo waddanka kala badh iyo siyaado codkiisa helay oo shir weyne qabsanaya wixii laga filayey iyo buuqii laga filayey iyo qayladii laga filayey ilaahay inaguma keenin. Alxamdulillaah, waxyaalo yar yaraa la dardarimayana waa ka dabaalanay. waxa kulliba aan maanta dareemayaa oo layla wada dareemayaa waxa weeye maanta inay dumarku kala badh ku dhow yihiin ergada halkan fadhida ee shirweynaha ah, marka laga reebo marti sharafta inay kala badh ku dhow yihiin oo 200 iyo halkan inta maanta fadhida ay yihiin 200 iyo 60 xubnood marka lagu daro inta habsaantay aanay ku jirin weliba. marka waxaan filayaa hablahana cabashadoodii inay halka inagaga hadhi doonto wixii dambena kulli madaxweynaha khudbadiisa ku darsan doona hadday golo dhexe noqoto hadday wax kale noqotaba. waxaa runtii aan ku soo ururinayaa mahadnaq. marka horese waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddida qabanqaabada ee halkan fadhiya ama kuwa halkeer fadhiya ee 14 xubnooda ee muddada wada shaqaynayay ee mar keliya cabasho iyo buuq iyo isqabsi iyo qaylo iyo hadal iyo midna aan laga maqlin oo runtii aan jirinba hadday jiraan wuxuun baa soo bixi lahaa. ma jirto wadatashi iyo wada socod iyo walaalnimo ayaa halka kusoo gaadhsiiyeen. waxa runtii xusid mudan weli ma dhicin hal shay oo intaanu ka doodnay aanu cod ku kala baxnay. waxa loo markii adkaadan cod baa lagu kala baxaa, weli hal shay cod isla gaadhay ma garanayo. waa hableyeen amaba dad waaweyn oo waay araga oo xisbiyahana oo dad xisbiga tacab badan ku leh oo dad hore ah, waan madaxweynaha mahad ugu naqayno runtii siduu u xulay markii hore uga fiirsaday. aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno baalanka shaqeynayay Axmed Cabdi Jaamac Fly. أحمد عيسود أحمد. أحمد داهر محمد. أحمد فارح عذري. أحمد محمد جامع. أحمد مؤمن سيد. أحمد نور فاهية. marka shir weynaha la isugu yimaado guddoomiyaha xisbiga ee waqtigu ka dhammaaday ayaa hogaaminaya inta shir weynuhu laga dooranayo shir guddoonkii shir weynaha hogaamin lahaa. talabadanu qaadana waxa weeye imika inaanu diyaar garowno doorashadii shir guddoonka shir weynaha sida xeerka xisbigu dhigaayo oo curfigana horay noogu ahayd ama curfi horeba noogu ahayd
maadaama aynu badanahay maanta oo ergada iyo marti sharaftuba kun kor u dhaafayaan joogta fadhida ergada shirweynaha, waxaan u soo jeedin lahaa inay naga ogolaadaan si ay hawsha noogu fudaato inaan soo jeediyo shirbudoonka shirka ee noo wadi lahaa intii aragtideyda ah. waxaan soo jeedin lahaa inay noqdaan shirgudoonka shirka inoo hogaaminaya afraad ee xisbiga kulmiye guddoomiye. waxaan soo jeedin lahaa kolley waxay u badanayaa guddidii qabanqaabada haysay ee state abilitywooda hawshan. waxaan guddoomiyaha shirka inuu noo qabanqaabiyo u soo jeedinayaa cabdikariim axmed maxamed ama cabdikariim xanif ninka loo yaqaan oo ahaa guddoomiyaha ergada soo wateen. sida sharciga farayo inta oo gool inuu noqdo cabdikariim axmed xinif guddoomiyaha shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye gacanta taagto. cabdikariim axmed xinif ergadu waxay intoodii badeed gacanta u taagtay inuu noqdo guddoomiyaha shirgudoonka afraad ee xisbiga kulmiye ee shirgudoonka shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye. waxaan u soo jeedinayaa cali maxamed cali oo loo yaqaano cali cali inta oo gore gacanta u taagto. cali maxamed cali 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 wuxuu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye. guddoomiyaha labaad ee shirgudoonka xisbiga kulmiye shirweynihiisa afraad waxaan u soo jeedinayaa ergada inaan ugu doorano cabdilaahi maxamed daahir cabdilaahi cukuse loo yaqaano. cabdilaahi cukuse wuxuu noqonayaa guddoomiyaha labaad ee shirgudoonka shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye. sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha soo jeediyey inaanu mas-uuliyaddan culus qaadno iyo ergada ka aqbashay labadaba. nidaamka shirka waxaanu ku wadi doonaa sida idinkuba gacanta ku haysaan ee qoran oo keliya. beyrbeyr kale iyo dheeraad iyo wax lagu daraya ma jiraan. dadkana waxaanu ka codsanaynaa xubnaha sida aymanka quruxda badan iyo nidaamka disibliin kale inuu inaga muuqdo oo aynu shirka ku dhammaysanno oo aynu u ekaano waxa aynu nahay oo ah xisbi xaakimkii dalka hogaaminayay. dartii xiriirka deegaanka soomaalida wadanka Itoobiya iyo Somalilan waa mid aad u bilow weyn. mid maanta bilowday meel waa soo jireen weyn. xiriir siyaasadeed baa jiro oo la iskaashanayo siyaasadda. xiriir amni baa jiro oo wixii amni darraa la iska kaashanayo. xiriir dhaqaale aad u ballaadhan oo bulshadeenna isdhaafsanayso nolosha guud wixii waxtar u leh oo aad u ballaadhan baa jiro. ku dhaqan iyo ku aqooneedna wadaagnaa iyo dhalashaba intaba. marka farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka qayb galno shirka. ma jirto adduunka nabadgelyo darro waddan ee ka jirto oo dimuqraadiyad samayn, mana jirto adduunka ma dhici karto dimuqraadiyad cabbur isku dhisnaato meel cabbur iska jiro dimuqraadiyad ayna ka qaadi karta ma jirto. Somalilan waxaan isleeyahay amnigii bay sugeen, baac dheer bay ka gaadheen dimuqraadiyadda inay sameeyaan. axsaabta siyaasiga ee waddanka joogay waxay ku guulaysteen in si xor ah oo dimuqraadiyad ku jirto xukunkay u kala wareegaan. taasi waa mid la xasliin karta jiilasha soo socday reer Somalilan, waddan ay ku noolaan karaan, ku hammin karaan inay mustaqbalkiisa hogaamintiisa qayb ka noqdaan, inay dhisaan ayay ku guulaysteen dadka hogaaminayo. marka mar labaad iyo mar saddexaadba xambalyayaad inaan leeyahay. bismillaahi raxmaani raxiim. madaxweyne ku-xigeenka, shirgudoonka golaha wakiilada, golaha wasiirada, xildhibaanada,
wakiilada iyo golayaasha deegaanka ergooyinka iyo marti sharafta shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye madax dhaqameedka oo ay maanta goobjooga yihiin salaadiintii ugu waaweyneed ee dalku dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib waxaan doonayaa halkan inaan marka hore uga mahadnaqo madaxweyne ku-xigeenka isla markaana ahaa ka mid ah hoggaanka xisbiga oo waqtigiisii labada sano teermku ahaa ay dhammaadeen marka shirkan la eego kabacdina tartan kursigaasi lagu soo galay oo wasiirka ganacsiga isagoo raacaya sharciga uu yidhi waan hukumureeya waan doonayaa inaan ku tartamo oo in badan miidiyaha iyo dadweynaha bulhaan badan ka jiray waxaan aada iyo aada aynu ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan saylicii go-aankii uu qaatay ee waayeelnimada ahayd ee dhaqanka xisbiga ahayd ee dhaqanka dadka hoggaaminta wanaagsan ay qaateen ee ahaa haddaan odagii ahay waqtigeygiina dhammaadku leeyahay waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka sacad oo arrinta isu soo sharaxay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waana sida wax ku qabsan karo ay wax ku socon karaan waxaan halkan uga ducaynaynaa aasaasihii xisbiga guddoomiyihii xisbiga hore madaxweynihii dalka ee hore axmed maxamed maxamuud siiraayo oo maanta arrimo caafimaad awgood dibadda ugu maqan oo aanan suurtagelin inuu shirka ka soo qaybo aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hawshuu qaranka u soo qabtay iyo xisbiganu kudhigahabu ahaa ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dherer iyo aakhiro iyo ifsan labadaba aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa faatixadanana marka in ilaahay caafimaad dheer ku dheersiyo intaa kadib mudan ayaa iyo mar weyn xisbiga kulmiye shirweynihiisa afraad wuxuu ku soo beegmay isagoo sideed iyo toban jirsaday isagoo la xaadsaday isagoo qaan gaaray isagoo ah markay dadku ugu xoog iyo awood badanyihiin shirweynahan maanta aynu qabanaynaa waxa jecel uu tusaale u yahay inta samaha jecel inta nabadda jecel inta horumarka somalilan jecel ay wadaniyadu ku dheehan tahay waxaanu naxdin ku yahay cadowga somalilan xisbiga kulmiye 18 sannadood 8 sannadood mucaarid wax dhisayuu ahaa 8 sannadood mucaarid firfircoon oo wax alle waxay danta qaranka kala qayb qaata xukuumadihii jiray buu ahaa laakiin waxaa garab socotay isaga oo ahaa mucaarid ibluxdan oo dhimbiira ka duuraan markuu dhaliil arko xisbiga kulmiye 10 sannadood ayuu dalka madaxnimadiisa hayay labadii dowladoodee isaga dambeeyey dalka intii ay joogeen 10 sano horumar la taaban karo oo dhinaca dhaqaalaha oo dhinaca nabadgelyada ah oo dhinaca isuluwinta bulshada ah oo dhinaca xiriirka caalamiga ah oo lama jeeran karo ayuu qaranka gaarsiiyey 10 sano uu hayay isaga oo aan faanayn ee wax la taaban kara ay tahay walaalayaal xukuumaddii hadda aan hogaamiyo ee kulmiye waxay la kulantay barowgeedii dhibaatooyin dabiici ah iyo qaar bini'aadamku sameeyey waxaa ka mid ah duufaantii saqar ee xeebaheenna ku dhufatay waxaa sii jiitamaysay riiqdii abaarihii sannadaha badan jiray
oo xoolahi iyo dadka madibaatooyin u geystay in kastoo ilaahay mahadi oo ilaahay mahadnaqayno sanadaha dambe oo dhincadiisa inoo shubay oo aynu marayno saddex sano oo barwaaq ah taana ilaahay baynu u mahadnaqayna shirkan maanta wuxuu ku soo beegmay iyadoo guud ahaan caalamka ay ka socdaan isbedello xawli ku socda isbedeladaas oo dhinac walba taabanaya caalamka dal walba iyo qof walba caalamka ku nool waxaa socda isbedel xawliya oo tiknoolojiyada ah oo cilmiga elektroonka ee maanta socda iyo tiknoolojiyadu waxay ku socdaan xawaare dheereynaya oo ciddii aan la qabsanin ee la jaan qaadin lagaga tegaayo boorka waxaa socda hadal dhaqaale oo adduunku ku tartamayo oo ay tusaale u tahay hadalka ka dhexeeya labada quwadood ee adduunka dhaqaalahooda ugu tuka weyn leh Maraykanka iyo Shiinaha halgalka dhaqaale ka dhexeeya adduunka daafihiisa oo dhan bay ku hordamayaan awoodda dhaqaale waxaa socda adduunyada dal kasta oo cudud dhaqaale iyo mid ciidan isbidayba in ay ku tartamayaan oo loolan adag loogu jiro mandaqada ilaahayna dejiyey ee badda cas oo caalamku dhan maanta ku hirdamayo dhaqaalaha koraya awgeed ee caalamka looga maarmay waxaynu arkaynaa isbedelada iyo gadgaduubka waayaha siyaasadda ee dalka ka socda waxaynu arkaynaa afghanistan iyo taalibaan oo la heshiisiinayo oo shir la sugnaayo waxaynu arkaynaa xiriirka cusub ee ka dhex socda israa'iil iyo dowladaha carabta waxaynu arkaynaa shirka iyo heshiisada ka socda u dhexeeya kosovo iyo serbia oo ku dhow inay heshiiyaan oo ay sabqoonsadaan waxaynu arkaynaa eeshiya oo ay ka soo baxeen quwado waaweyn oo ay ka mid yihiin india iyo china oo dhaqaalahoodu xoogan yahay oo saameyn ka ballaaran caalamka ti ay ku lahaan jireen muddo waxaynu arkaynaa in adduunyada qaaradaheeda oo dhami ay u arkaan meesha laga heli karo wixii ay u baahantahay teknoolojiyada cusub ama dihin u ahaan oo aan weli nimcadiisa la taataaban oo hadda loo soo jeestay inay tahay qaaradda afrika oo dhinac walba uu kaga soo maqan yahay loolan iyo hebda siyaasadeed iyo mid dhaqaale somalilan guud ahaan waxay nala gudboon inaynu aada u ruuxno aada uga fakirno inaga qarana siyaasadaha adduunka ee gadgadoomaya weerarkaa lagu yahay madaqada aynu degannahay laba qodob inaynu aada iyo aada inagu oo midaysan oo somalilana uga tashanno u xadno u axadno laf ruubno oo halka ay dadka ku jirto aynu ku tashanno ta koobaad waxaan u baahanay qaran ahaan mucaarid iyo muxaafid sheekh iyo shariif qani iyo taajir aqoonyahan iyo midaan waxqurin inaynu isu gana reegeyna tuujino dhahno loolanka adduunka socdo maanta sidee baynu uga faa'iidaysanaa fursadaha inooga banaa dhinac walba dhinac siyaasadeed dhinac aqooneed iyo dhinac dhaqaaleba qodobka labaad waxa weeye sidee baynu isaga badbaadinaa dhibaatooyinka inaga soo gaari kara hardanka xooggan ee caalamka ka socda iyo siyaasadaha iyo mawjadaha isdhaafayana sidee baynu uga tashanaa inaynu uga badbaadno oonay dhibaato inoo keeno waxaan labada qodob soo jeedinayaa waa hawl qaran oo dhammaanteed noo taalla oo inaynu isku baraajino inoo taalla aynu ogaano marxaladahaas oo inala gudboon labada marxaladoodu kuwa ugu waaweyn yahay oo caalamka iska dilay xakeenu kaseen uga nabadgala ah xukuumadda kulmiye waxay xoogga saartay tallaabo dhowr qodob sidii arrintaa looga gaashaama lahaa qaran ahaan ee qaranka lagu badbaadin lahaa waxaynu ka bilownay inaynu nidhaahno marka hore si aynu uga badbaadno oo aynu uga faa'iidaysano duruufaha adduunka is weydaaranaya
وحين أباهنها أكوة إقرانك ولا تشارو قلبك كهشيو آنو إساو إسكسو جيسنين أهورتا وحي إنك دحيا أو أينو هم نبقرنا أهار إنتي نهشيس كون هاي أين وضرين هاي نسلو قول هاي ما كبدا إنتا كوحها الدمية أما كوحا يرقو دليه أسلو خلاف سيهين أي خلق الكبير كل هذا واحد واجب أي حسب الكلمية وجالسون تاين وقرن كمديو أو قرن وحول على هذا أو قدام تبود كمديو ما جع الكلمية أي كم وقت هاي وما دوا الكلمية يا ميري شوفتم سام تاو قتشي تنو أي تاو قالوا وكم هذا واحد صار تدخل وحول كمديو سيء واحد على قرن أو أي أبوه ما يسون هاي أدى فريد والله غير ما يبغى إيش حوضة يا الله هاي أدى شرعية جيتها وآه إلى حرارة جدك إسكو حلاية أتروحات كإلى أي أي سمية هي واحدة جرسوك وآه ضدك هي الدولة بحيس قمتها إلى سيد حقا وجرسوران صدق هذا السيد يين حد إنه دون تولى فركنه يلوها وشلون كرب نائه وأنه هل كان كسر ولا لا يوم خر مرنا تابك وأنا أقول باين بعدين سأدرتي وماذا كرمية إذا هو واجب كذا القادة ليس واحد حوق سارتي كوب إن أي حاجة تشوف دورة دمه فن أما دورة ولا أما ما مره فن إلى أمضى وهرسيدا أي كوب فوكس تيجي كمان سيلوه maamul hufan oo dadku ka wada raali yahay oo danta qaranka u socda shan qodob ayay isbeddel xoog ka wada xukuumadu qaarna ka dambaysay shantaas oo kala ah si maamul dadku oo dhan ku wada kalsoon yahay oo loo sameeyo loo helo waa in dadku oo sinaan waxa resourceska dawladda ama qaranku hayaa qaran ka dhaxeeya waa in dadku u sinaadaan gobol kasta uu joogo iyo meel kasta uu degay waa ku sitaa loo helo labada meelood laga xaqsoori karo wax ugu horeeya waa in fursadaha sheeqo ee qaran ku leeyahay markaan qaran kale dawladdu qorama aha way ku jiraan shirkadaha gaarka ee loo leeyahay waa qaran ka mid ah fursadaha shaqo ee dalka ku sinaada si loo helo dadka daayir taa tartaraya inay shaqada u sinaadaan waxay u baahanahay wax wada cad in loo sameeyo oo lagu hawlo si taa loo helo waxaan sameeynay in wax aan la yahay shaqo loo tartamayo dawladda oo shirkadahan loo gudbin doono in lagu galo tartan xaraara oo qof waliba aqoontii si ka soo baxo xaq ma aha in inaka jaamacadda ugu sareeya marka uu soo baxo ama inanta ugu sabaysaa ay u weydo shaqada shirkadyo si xitaa wax looga qaado qarankii oo inta xukunta ee ama madaxweynaha ama ku xogeyna ama wasiirada ama cid kale inay ku garbisa ana ka wata walaalayaal meel gaarna waa xaalada weerar taa wada shaqada madaxweynaha maanta jooga xukuumadda maanta joogta iyo ta barita iman doonta iyo ta ka dambeysa waa inuu mabda'a ku shaqeeyo qaadana soo qarankii loo dhiso si taa loo fuliyo waxaan abuuray barnaamijka shaqo qaran shaqo qaran barnaamijkaasi laba hab baa looga dhigay tan koowaad waxa weeye in dadku cadaalad fursadaha shaqaha u helo waxa kale oo ku jirta in dadka loo carqiyo dawladnimada inta aanu shaqada gelin oo saddex bilood loo tababaro qaranka iyo hawlihiisa iyo mas'uuliyadda laga rabo barnaamijkaasi oo guul weyn laga gaaray oo maanta kuwii ka soo baxay todoba boqol oo kamid ah ayeen macallimiinta koox u qaaday waxbarashada dugsiyada ka fog caasimadaha ee tuulooyinka jooga intaa in laga ay ka shaqeysa hay'adda caafimaadka intaa in laga ay noqotay saraakiil barinta loo xiray doorasho dhow inay noqdaan saraakiil shaqeeyay ee ciidanka qaranka talabaad ee qaranka cadaalad loogu suul karo waxa weeye dawladdu waa ta ugu shaqo qadarsada ugu bixisa ee hantida dadka u badan ee loo tartami kara haysa oo aan leerahay waa inay kaga dadaan waa inay kaga daydaan shirkadaha
وأنا هم سوقوا إن كان باسكرية قريش باسكرية لو رفضوا دوره صح تدرك لو بعدين هذا كشراد يوم قطن بيا إن المعلم ولا إكساس ما يصنع وحوي واحد كسر هذا لو أنت عروض سود ده علي وحلو بهاي يعني قالوا كلا يد دويره يد وردو بهاي ما كان الله يسخبته أما قرن كلا يقال الدبي أما قفتر سد الدبي أما كوحتر سد الدبي إن لم يقفل وحي حقه إن يهران عدارته بناء أدولا يتيه وشري وحو كهلا عدارت وحرم يقال عدارت إلهي مباصو كره لكن وحي قبا هنا بناء أدولا الددال وين أولا بقول كيما السقاش كله وأنه إن المسحنا عدارت إيا إيكا بضل ستة الله وحاولون بضل قضب كرة أيضا آدي أسفل رفنا داد كورنا من الله رفنا دورد البعض بعطا هستنا وحاوي لابها الله هستو اسكا سور جيدا أو أي عدارت دارا هستن ميسان كذلك كدهان عدارت هفلس وحاوي قفك مواطن كرة إيه إلهي كلامي أقوان كيسو كشاقي بن آدمي أبو كرامو بضل وحي فرنو وحولي حقوق نوصال ونرتابة كرام ودين تانو وغهر ميستوي حتاشا يغي عالم كورا نقود دي إيو إنا بدقريادا قفكا إيا قران كرلا إراليو لبدا سايد لباتك دحجوك تامر وربا عالم كرام نجوكنا سببتا أوه أه لباتويكا چرا ما تأتوكا كتلا أميرو بكا كتلا إنا استوحا وي قفكا شروالها أها إنه أمضى لباته وقيستها كبروا إنه بيقوا فافية ونميمية واشروا ضدك بسكوت ريا وما دوريو كيريا واشروا وضي قبال كيلو بسكوت ريا ضبوا فوفيا واشروا وضي كيس لا سميني إنا القواتوض إنا عرستو إيا إنا القفك حقيسي نورتو مربين وقريسا أرنتو مسكي وبطا سواقا كاقري ورمو بضي سواقا تشبسا iya maska sidoo soo saarta arintaas horta la mar walba qorada maxkamadda ay garso ka hubiyaan marka hore inay soo baaraan inay hubiyaan inta ay leegtahay marka dambara ay u gudbto maxkamadda oo si cadaalad ah loo soo qaadaa waa arin adag inta waxa dheer oo isla ognahay in bulshadeenu aanay qofna ogolayn in la qabto oo dib lagu qaado boqolkiiba sagaash gaan ku digrihi marka wax dhila marka la qabto dad culimo leh oo uqaal leh oo siyaasiyiin leh oo malqabeen leh ayaa garab carruurina arinta xal baa lagu dhameeyay ilaahayna wuxuu wada qisaas tartan bay ku jirtay waana garab carraya haddana waxa filanaa inay cadaalad waxa uu qaaday talaabooyin taalo u saxayay ilaalinta xuquuqda madaniga muwaadiniinta iyo sinaanta sharci loo sinaado xuquuqda asaasiga loo sinaado ilaalinta karamada uu qofku leeyahay islaam markaana loo qabtaa dambiga waxaan xaal gaar ah u sameeyay oo aad u kala isku raacsan yahay dadka nugul naafo faqir haweenka inta badan caruurta taa inta badan laga xawayraga ka qafqaf badan walaalay waxaan ognahay aafooyinka imka aan ugu soo baxay waxa kamida kursi oo wax la dhaaw dhaqanka Soomaalida meel la joogaba haram bu ha kufsu ninka inaan kufsada ama kama weeyaan dib iyo lamid waa dhaqanka geeyga Soomaalida oo dhan mar digan tahay inanta Soomaalida aw dhaana intay ka soo kaxayso 100 km ay soo rarto ayay iyadoo la fiiray soo warar ka dhixmir jirtay ama halka ay doonto amar jirtay maanta na hargeysa iyo magaalo kasta 19 baa inama inanta garay in xaafadooda ay aad garayaan abyaab u garayaan intay ku sadaan ayaan ciidanka degayxan ciidanka celiye hadii dadka iyo ragga iyo mustaqbalka ay ceeb iyo wax laga dagaalamo tahay may fuliyaan in baare dibadeeshi wax kaaga darato marka taasi nacawl ku siyaasad ah waan ay u furso sheegna intaas oo oday iyo intaas oo nin oo si uu qofka dambiga galay 19 ka galay ayaa maxkamadii ku cararay oo booliska ku cararay oo u doodayay oo sheekada sheegana ay tahay baba inuu meherina maxaday mowrabadku ma yeelay isuu meeriyay waxa san caadiba waa inaynu meel adag taas ka tagnaa qararaha oo aanay gelin laba wad laga loo
iyada oo cadow badan leh oo ay ugu horeyso dowladda shakalisay waxa alla mahadiya in garashada shacabiga iyo koritoonkooda garaalkeeda siyaasadeed inuu gaarsiiyey heer caalami ah oo ah doorasho xor iyo xalaal ah oo heerka ugu sarreeya madaxda qaranka ku kala bedelay in badan labaatan sano u dambeeyey waana ilaahay mahadiya mahadaana waxa leh shacabiga soomaalida si ay taa u sii xoojiso oo bulshadeenu isfahamto waxaynu u baahanay waxaynu doorashadeenu waxay leedahay dhalinyaro haddii aanay doorashada iyo madaxa dooranay iyo qaranku isku mid ahaan is aaminsan ka shaqsiyeyna socon mayno si taa loo helo waxaan u eegnay saddex laab qodob in laga saaro laga daaweeyo bulshada waa qabyaalada iyo in dadka codbixiyaasha ah doorashadu qiimaheeda la baro iyo in qaranimadu si taa loo beero waxaanu samaynay in dadka la baro dastuurka iyo shuruucda dalka waxaa la sameeyey barnaamijyo ay ka mid yihiin barnaamijka waadantaadeen bara dastuurka dastuurka baro oo ka baxa miidiyaha idaacadaha oo dhan wuxuu talayaa qofku marka hore markuu dhegaysto inaan dastuurka muxuu yahay habeynta badan bulshada ma taqaano ama iskuulama gelin wuxuu garanayaa siday dowladdu u shaqayso oo ta ugu horeysa wuxuu baranayaa waxa loo ogolyay sharcigu ogol yahay iyo waxaa loo ogolay wuxuu baranayaa xaqiisa suu doontaa iyo sa u doon kara waxaan ku daraynaa oo hadda barnaamijka kala diyaarkayna waxa weeye waa barnaamijka sharaxaya dastuurka iyo sharciyada ka farcama boqolkiiba sagaashan dad badan hadday dhibaato kastaa gaadho maba hadli karaan meel waqaaqaa uma hayo waxay u tagaan caadilkooda caadilkuna ma yaqaano shuruucda dowladda caadilkuna wuxuu tagaa karaar yaroo af mashaaro meel fadhiyo waxaa inala qabo kaasina uu jahawareeriya xafiis buuqu washa si aynu taa uga baxno waxaan bilaabaynaa barnaamijka ah sharaxaada dastuurka iyo sharciyada oo waqtigeeda qaadanaya waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda dastuurka iyo looyarada soomaaliland oo dhan oo dhammaantood juhdi badan geliya shuruucdaa mid waliba waa intaasi oo buu qorshahaasi sameeyey oo weliba looyarada iyo garyaqaanadaasi dhammaantood wax mushqaada aaday ku qaadan hawshaa ay tabarcudurkooda tahay waxaanu samaynaynaa manhajka iskuullada laga bilaabo garaaska koowaad ilaa jaamacadda ta ugu sarraysa waxaynu samaynay in lagu daro barnaamijka ah muwaadinimada iyo daljacaylka oo lagu yidhaahdo afka ingiriisiga civil education waxaana ardaydu ku baran doonaan qaab dhismeedka qaranka xaqa muwaadinku ku leeyahay dalka waajibaadka dalku ku leeyahay isaga ee muwaadinkana u leeyahay taariikhda dalka dabeecadda dalkeenna khayraadka dalkeenna bulshadeennu maxay isku fahamtaa maxaa ka dhexeeya kula socotaa iyo maxay isku diidaa kaasoo qaadan doona in rortan ilaa jaamacadda lagu hegeliyo haddaan intaa ku dhaafo waxyaalaha dowlad wanaag aanu islaanahay waa lagu sixi karaa oo ah halka aasaaska habagta isku xiri karta mujtamaca dhibaatooyin qaran baynu horyaalla dhibaatooyin bulshaaynu horyaalla oo aynu u baahanahay inaan ka wada tasho maxaa ugu horreeya dalkeenna dhibaato weyn baa kusoo beegan aynu ognahay aynu isdhagamarayno walaalayaal dalka waxaa ka jira inuu kusoo batay maandooriyayaashu dhaqan xumadu wixii laga sarreeyan jiray ee diin iyo dhaqan baa inoo ahaa oo la darjiiday mushkiladaha ugu weyn waxaa ka mid a geedkan qaadka bay dhahday qaadka dhammaan dhakhaatiirta iyo jaamacadaha adduunka ee caafimaadka waxay isku raacsan yihiin inuu qaadku yahay dilaaga qofka bini-aadmiga ah oo waxyeeleeya xubnihiisa ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin beerka iyo keliyaha iyo wadnaha iyo maskaxda sidaa ay tahay haddana waxaynu ku dhegaynahay cunista qaadka oo in badan aanay ka waato waxaa nasiib darra ah in innaga oo dhaqaalaheena ka cabanayna haddana qaadka oo waxyeeleeya nafta iyo qoyska iyo nadaafadda qaranka iyo isku xirka bulshada intaba waxyeeleeya la wada ogyahay
haddana Soomaaliland sanad walba waxaynu ku bixinaa qaadka oo ku soo iibsanaa 700 oo milyan oo lacagta Mareykanka. Bal qofar way isweydii xoolaheena caafimaadka talaalka waxay naga bixiyeen dowladdu inagoo kaalada inagoo raali aqal ay suugeyaan bixiyaan dhakhtarradeedana waxaa taageera oo qalab badan nagu caawiyaan u barya tagnaa daad in alamida dowladda naga mida haddana qaadka waxaynu ku bixinaa 700 oo milyan bal caqlidaa ka warrama oo aynaan isweydiinay waynu ku faraxsannahay waxaynu u baahannahay xeerar iyo wadajir qaranka oo dhan inaynu aafada kaga hortagno. Intaa waxaa dheer dowladda jaarka inay Itoobiyaanu ka iibsano wax alliya waxaynu u geyno inuu ka iibsanaa ma jirto, taasina waxay keentaa dheelitir la'aanta baayac mushtarka oo aakhirkeedu noqonayso saboolnimo. Qofkii isagu waa waxba iib geyna wuxuu iibsadaa. Dhibaatada labaad ee haysata ee soo kordhay waxa weeye maandooriyaasha xashiishad, khamri, kareenno, ciidamada amniga iyo culimada iyo waxgaradku in badan bay ka dagaalamayaan arrintan. Waaxda garsoorkuna tallaabada inay ka qaadaan markay hortagaan. Laakiin waxa xaqiiqa ah waxaa jira kooxo abaabulan oo arrin balaayada iyagu isticmaala, kuwa ka iibiya, kuwa ka dilaala shaydaan maroodan, kooxo xoog loo abaabulan oo ciidamadii amnigana isku taag laayihiin maxkamadihiina marka la geeyo waxaa wada arkaysaa dad u soo gurmanaya qof daroogo lagu qabtay oo waaniyo wasda iyo wasda walaalayaal aynu qaran ahaan run isa sheeg muddadna hadda inaan arrintaa waxa ka qaban waxaynu ku jiraa marxalad ubadkeenna iyo da'deena soo socota ay naga baaba'ayaan. Xilkuna maanta wuxuu saaran yahay inteena nool ee xilkaska ah ragyad walba waxay u baahan tahay arrin dhab oo aynu gacmaha iska qabsano. Ciidamada qareenahay oo la dagaalanka oo tallaabooyin ka qaadaan ha la isgarab taago ee waxyaalaha xun ee qaran kara dagaalamayaan laga hor imaan taariikhda soo kordhay. Qodobka afraad ee aan isleeyahay dowladnimada iyo qaranku uu ku midoobayaa oo inagoo isagool baynu waxaynu doonnaba adduunyada kula tirtami karnaa waxa weeye difaaca qaranka iyo amniga gudaha ku raagi maayo ciidamada kala duwan ee qaranka waxa ay sugeen inay difaacaan cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudaha Soomaaliland. Waxay gaashaan bir ah u yihiin ummadda Soomaaliland dhaqaalahooda, horumarkeeda iyo lafahoodaba. Qaranka intaa waayaana ma dhisma. Maanta ciidamadeena kala duwan kuwa gudaha ilaaliya iyo kuwa dibadda ilaaliyaaba qarankeennu uma hidin karo xaqa dhaqaale ee ay ka mudan yihiin. Iyaguna way ogyihiin oo way ku iman qabaanoo waa kuwa aan isbedelin ee maalmo dhaawacay dhimashada u taagan cadowga soo xadgudubay. waxaynu sab u haynaa haddaynu qaranka nahay inaynu ogsoonnahay karaamada iyo sharafta ay inaga mudan yihiin uguna mahadnaqayno inay naftooda u huraan inaynu inteena kala barwaaq qabno oo raaxaysano oo kaftano iyaguna ay nooyin gaashaan bira dhinacay joogaanba taasaynu u qirinaa oo nagu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaa kala sheegayaa inaynu gaari doono waqti xaqooda la siiyo iyaga carruurtooda iyo ubadkooda. Qodobka ugu xiga waa adeegga bulshada. Si koob baan kama dulmarayaa in badan baynu ka hadalaa xukuumad kasta tan iyo taa imaan doonta iyo tii horeba waxaa laga rabaa inay ummadda u fidiso adeeg hufan oo ah adeegga bulshada caafimaad wanaagsan, waxbarasho wanaagsan, biyo nadiifa, dawiyo la maro iyagu waana bidan yahay dhowr jeer waanu ka hadalnay halkaana buugaagta sanadkii u dambeeyey 2019kii waxa ay ka qabatay baayaaloo waan kor xaadinayaa iyadana dadaal badan baan ku galnay saddexdaa meeloodba uu sidoo u dhaafaya si aan waqti uga heysto. Walaalayaal waxa qureen xusay waxa weeye dhibaatooyinka ina soo maray waxaa ka mid ah sanadkan corona virus waa kuu kuna kordhiyay. Ilaahay wuu ibaasaa alxamdulillah ilaahay baa ku mahadleh.
waxaan ku xusinayaa si aan horum maro arinta haweenkeena oo cabashadu noo badatay oo aynu ku doodno haddii aynu nahay ragga waa cabashada haweenku ma garba mise waa gardar haddii ilaahay laga yaabayo haweenku diintuna way karaamaysay ilaahayna wuu karaamayay dalkana waxay ka yihiin boqolkiiba konton distoorkeenna wuu qeexay saynu haweenka ula dhaqmayno gartu waxay tahay way naqan tahay hadday hableheedu qodobkaa ka gudbayaan oo wax shareecada ka baxsan ay ku doodayaan way gargarayihiin hadday la soo taagan yihiin mar walba shareecadu waxay garanta waa nu ogolahay laakiin xuquuqdeeda kale distooriga ayaa la dafiri waa dee way naga garleeyihiin gar ilaahay bay taqaanaa sanadkii 18 oo maraya aakhirkiisa ama askaarta quraadiisii waxaan u gudbinay golaha wakiilada kooto inay dumar ku qayb galaan golayaasha dhawaaq badan oo bulshada kaga yimid saaxiibo iyo culays badan oo dad badan kaga yimid kootada waa laga saaray iyaga iyo qolada beelaha la haybso calo anigu waxaan leeyahay tan sax ma ahayn xisbiga kurdiya ka daali maayo oo ka hari maayo in dumarka xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin ee shareecada islaamku ogoshahay inay helaan xisbiga kurdiya inta uu jiro weligii ka daali maayo waanu wadaynaa dalkiisa doorashooyinka walaalayaal waa naga horow sheegay dhibaatooyinka laga haystay muddo dhaaf bal ahayn saamaynta qabyaaladda hase yeeshee xukuumadda waxaa ka go'an oo aanan ka labalabaynayn in doorashooyinka isku sadkana qabsoomaan waqtigii u qorsheeyay komishanka qaranka oo ah bisha abril ee sanadka soo socda ilaahay idankii wixii rag ku tashado rabbina tabataabiya way hirgalaanayn si kasta oo jirta hadday cidnaga caawiyo hadday naga caawisaba waxaynu ku talagalaynaa inaga qara oo isku tashanayna oo aan kaalmo dibadeed ugu habsaamay lacag baynu u weynay waynu geli karnaa adduunkeedana waynu haynaaye qaranka waxaan ka cabsanayaa inay ila qaataan inaynu doorashada waqtigeeda ku qabanno waana doorashada dib ugaa waayo haddaynu istoro weyna muddo walba oy doorashooyinku inaga dhacaan naga daahan walaalayaal qaranku midoobay maaya khilaafna wuu ka imanaya horena u socon mayna waxaan ku soo ururayaa ugu dambeeya xiriirka caalamiga ah xukuumaddu waxay hirgelisay siyaasadda arrimo dibadeed oo degan furfuran isla markaana u adeegaysa wanaagga xasiloonida iyo horumarka soomaalida nabadgooda nooshaha iyo iskaashiga dalalka jaarka ah iyo dhammaan dalalka caalamka oo dhan haddaba iyadoo oo mugnaanta koowaad tahay helista aqoonsiga caalamiga ah iyo nabadgooda noolaashaha shucuurta adduunka oo dhan ee caalamka xukuumaddu waxay siyaabo qaaday xoojintii iyada dadaaladii ay hore u wadeen madaxweyneyaashii iyo xukuumadii naga horreeyey dhammaantood xukuumaddu waxay uraysay xidhiidho cusub oo caalami ah waxayna xidhiir cusub la yeelatay dowlado badan oo qaaradaha afrika ka mid ah iyo eeshiya dowladdu xidhiirka cusub ee la yeelatay waxa aynu isku kaashanaynaa dowladaha aynu xidhiirka cusub la samaynay arrimaha dhaqaalaha ganacsiga caafimaadka waxbarashada iyo amniga iyo tiknolojiyada casriga ah marnaba soomaaliya inkastoo aan lahayn dhaqaalo buuran yeeli mayso waana ka feejigan tahay in waad baahan tahay loo baahdaa curo oo dhaqaale kor loogu soo gabanayo waxyeelada qaranka soomaalilan ay soomaalilaada qasho marna aqbali maayo xisbiga kulmiya intaa tobada soomaalilan waxay aaminsan tahay mabda'a nabadgooda noolaanshaha dalalka dariska ah iyo dalalka caalamka sidaa horeu sheegay soomaalilan
وحي سعد وشريسة باشا عالم كوربان شبعيد القوائح بحيسة أوروكو أفريكا أوروكو بريتك إيقد ميدوي يورو كامع عدد عربتا طلبت دولها الإسلام كان عيد كستاء أهل تصوارية درانيسة وحن سعد وشريسة إن أقواصي اللي سيئي قايب كاملة dalkii burburay ee loo urjiyay Somali Republic qayb ka mid ah aqoosiga ay siiyeen in uu noqday hub lagu la dagaalamo xasiloonida horumarka nabadda iyo qaranka Soomaaliland waxaan mas'uud walba u sheegaynaa sacad Soomaaliland illa soo tijaabiye qaranimadeeda oo ay cid walba oo tan maanta xamar joogta ka xoog weyn isku dayday ama cidan badan soo haystay laakiin qaranka Soomaaliland uu yahay birlab aan qaranimadooda laga taaban karin dowladda kulmiye ee maanta joogta iyo xisbiga kulmiye hawsha gaar u saaran oo ah kow laba sano soo socda waxaa u yaalla oo qorsheysan oo laga rabaa inay fuliso caymiska caafimaadka shaqada shaqaalaha dowladda daryeelka caafimaadka ciidamada kala duwan ee qaranka shaqaalaha madaniga ah waa inay dawladda waxaan u qorsheeyay insha Allah laba sano soo socda gudahooda inaanu sameyno caafimaad caymis caafimaad oo qofka shaqeeya xaaskiisa lagu daryeelo sidoo kale ciidamadu caymis ma lahayn daryeel gaar ah ayuu caafimaadka u yeelanayaa waxaa intaa dheer oo sanadka koowaad laga rabaa qorshisan aanu diyaarinay dhaqaalihiina laga rabaa in aynu dhisno guryaha shaqaalaha iyo ciidamada qaranka oo qorshe uu yahay kasoo horreeyay ee aanu raadinayno dhaqaale lagu dhisilaha waxa kale oo xukuumadda horyaalla qoomada lagu soo weysaa oo isugu siinaynaa hirgelinta doorashooyinka isku sidkan sanadka hore qaybtiisa hore waxaan ognahay oo noo yaalla hawlmar uma socota si xoojinta aqoonsiga iyo in la helo aqoonsi caalami ah waxa kaloo dawladani u xil saaran tahay iyo dawlad walba jirtaaba inay xoojiso midnimada iyo is-aaminka iyo nabadgelyada noloshaha bulshada Soomaaliyeed ugu dambeyn xisbiga kulmiye iyo qabanqaabka hawlka xisbiga kulmiye waxaan la baahan qabnayaa in laba goob ila kulliyo sanadkii laba kun iyo siddeed ila maanta ay labada goor marna ii doorteen ku-xigeenka koowaad marna ii doorteen guddoomiyaha xisbiga maantana aan ka sugaayo in ay u taageeraan doorashada aan soo taagay ee ah guddoomiyaha xisbiga waxaan dhammaanayay mahadcelin gaar ah u dirayaa haweenka dhalinyarada Soomaalida oo laf dhabar qaranka u ah gaar ahaan xisbiga kulmiye oo guushii ugu weyneyd ee labadii doorasho ee madaxweynaha waa ay soo saareen dhalinyaradii haweenku oo aan la dafiri karin aad iyo aad baas gaarow waxaan sidoo kale amaanayaa bogaadin u dirayaa gudigii qabanqaabada oo shirka si uu soo qiyaasay madasha ay doonayeen inoo soo hagaajiyo inoo soo bishay oo saaxiib kuna soo bishay waxaan mar kale salaam u dirayaa gudiyada dhammaan iyo ergooyinka marti sharafta shir weynaha afaad oo si gaar ah u badbaadayo martida ajnabiga ah ee dawladahooda bantanaya diblomaasiyiinta leh iyo waftiga ay nooga yimid xisbiga barwaaqo ee walaaladeena Ethiopia waxaan si gaar ah u mahadnaqayaa madax dhaqameedkii Soomaaliland oo intooda ugu waaweyn maanta ila soo shaqteen aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dhammaan ergooyinka xisbiga kulmiyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxay noo ballanaa qarankeena oo midaysan horumar iyo xisbiga kulmiye oo xilka qaranka uu saaray gutada ilaahay la garjeelayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh intaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijkaasi gaarka ah aynu ku eegayno furitaanka shir weynaha afraad ee xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye